munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay isla markaasina lagu shaacinayay musharax xildhibaan Isxaaq Cabdullaahi Cilmi oo u sharaxan xildhibaan golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Girbahaari ee xarunta gobolka Gedo, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, aqoonyahanno, ururada dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Girbahaari. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay waxgaradka, aqoonyahanada, ururada bulshada degmada Girbahaari, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan musharax xildhibaan Isxaaq Cabdullaahi Cilmi oo ay sheegeen inuu u qalmo xilka uu raadinayo. 110 dadka soo doonanayo oo Girbahaari idinkugu imaan doono, cod idin weydiisan doono. Waxaan u malaynayaa hadduusan kow ahayn safka hore ayuu Isxaaq ku jiraa. Waxaan leenahay xubkanaga waa siinay jifada hoose oo sii haynaysa 110-ka iyo 110-da, waxaan ka codsanayaa inay codka siiyaan. Doorasha haddeeday dhacdayba, haddayba dhacda, intaanoo isugu timid oo gudahaadana oo deegaankii ah oo dadkii ah haddayba raalli ka noqdeen doorashadii marma jirto. Waxaan Ilaahay ka baryhayaa kii lagu raysto oo Girbahaari wax wanaagsan u qabta oo shacabka Girbahaari ayna iloobin inuu Alla ka dhigo. Aad iyo aad bay maanta xafladaan waa hilhilantaa waxbay sidataa, aad bay wax u sidataa. Ma aana aki jirin xafladtan oo kale ah, saasaa Isxaaq ku ogaanaysaa Girbahaari tan oo kale kama dhicin. Waxaad ku ogaanaysaa soo dhoweyntaadii, waxaad ku ogaanaysaa xafladaadu say u hilhilantahay. Soo dhowow baan ku leenahay. Waxaan codsanayaa dhammaantiin anigoo naftayda ka bilaabay inta meeshaan fadhido inaad siisaan codka xildhibaan musharax xildhibaan Isxaaq Cabdullaahi Cilmi, inaad codkiina siisaan ood ku taageertaan. Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa Isxaaq Cabdullaahi Cilmi. Waxaan ku leenahay soo dhowow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waa runtii nin dhalinyaro oo dareemi karo baahiyaha guud ee nooc walba ee gobol ka jiro. Waxaan hawshan shuruuday ku xulanahay aqoonyaha heer dheer oo xubi aan u qaadno waxaa tahay xaqiijaha hadafkeena xulashada gobolkan xambaaraha xilligan isbuhayno xilka waa u qalantahay ku xamdinay raxmaankeen haddaad xaadir mootaa. Ugu dambeyn musharax xildhibaan Isxaaq Cabdullaahi Cilmi oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey taariikh nololeedkiisa iyo waxqabadkiisa haddii la doorto. Aniga magacaygu waxaan ahay Isxaaq Cabdullaahi Cilmi Saali, waxaan ka mid ahay qurbajoogta kasoo jeeda gobolkan. Runtii gobolka jismi ahaan baan ugu maqannahay, laakiin qalbiga gobolku yaalla insha allahu tacaala. Dareenka aad dareemaysaan marka aad faraxdaanna waan idinla qaybsannaa, dee marka wax idin dhibo aad aragtaan murugtaas ayadaa, waxaan isku daynaa inaan idinla qaybsanno wixii laga qaban karo arrintaas aynu ka qabanno insha allahu tacaala. Aniga waxbarashadayda diiniga iyo maadigaba qaybna dalka gudihiisa ayaan ku qaatay, qaybna waxaan ku qaatay dalka dibaddiisa. Sababta maanta aanu halkan u nimid waa inaan ku shaaciyo inaan ahay murashax u taagan kursiga sumadiisu tahay 110. Waxaa laga yaabaa 110 dadka markay maqlaan inay yacni aaminaan inuu yahay kursi beeleed oo keliya. Xaqiiqatan ma aha kursi beeleed oo keliya. Kursiga 110 waa kursiga deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Girbahaari. Waxa uuna mateli doonaa degmadan, dadka degan oo dhan ayuu mateli doonaa insha allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala baahida degmadan iyo gobolka iyo howlaha inagala jira Jubbaland inuu kursiga nagu wax weyn ka qabto haddii insha allahu tacaala xilkaas Allah subxaanahu watacaala iisa. Musharax xildhibaan Isxaaq Cabdullaahi Cilmi ayaa ka mid a musharaxiinta u taagan kursiga hoob 110, kaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Girbahaari iyo xarunta gobolka Gedo. Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Girbahaari iyo xarunta gobolka Gedo. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MBinkaaga si aad u dhamayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.